السلام عليكم ورحمة الله وبركاته for Somali speakers community وعصفية فرح باندي عاوي او انسي كدس اذن كسو قلي او ان دوني يسو اشاس انا كود جوابنا انا ان كجواب اذن كنا كجواب تان اوكي let me انسوي ناسو قشان ان شاء الله والسؤال ويدين تهدي يعني مربض ان نسو ويدي انا قنا عمسك حد يسكو ويدينو سو تاسر ربنا كاهدر ان شاء الله سو لواده aan madama aan beej kan furay aan u furay in ay dadka maareeyta si dheer gelin ah cilmi ku gaaro ayagana email ugu gaaraan so marka waxaan sameeyay waxyaalo badan oo maareeytaan u fiirsaday so why aan ugu badanahay waalidinta yaani kursooyin haddii kursu waxaan u dhamaad waalidina mid kale ayaa bilaabay rabo todobada why ay hooyooyinka ugu badan yihiin why ay hooyooyinka cilmi u soo raasadaan why hooyooyinka u jecel yihiin is bedelaan so tonight عشرك أن كهل الدونة ووح مارك آدي هذا ونعكسن وحان الدنيا قف البو إذا جي سنين وإذا حفر إن شاء الله وحان قف إذا نرجع الوناقة وحان مركز تفيريا سداء ومدن كهر مري كرتا سداء ومدن مجدق أو صبيح كرتا أي افتنك وقو أركي كران سداء يعني تاسن وح إجعلي سي أني مجدك وجري جري نفس ديدا مجدق يعني كصبح افتنك وح برشدة يعني راسدي وحان كنت بقى افتنك وح برشدة في ملكي وحان درمي إن وح برشدة إيتها نمبر ون هدي هو إذا وح برتو أما أبها وح برتو جرجيس وح تريكرو نفتيس وح تريكرو جعلك نفتيس وجعلي وقد بنكرو سو تاسن ربعنا كود هذا النصور دواد welcome everyone وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته please share gareya waxaan idin ka codsanayaa again and again adinkan opinionkiina ka dhiibta soo qora comment igadankiisa sababtoo ah waxaan bilaabay for Somali speakers community 2017 February 24th hadii aad wada xasuusan kartaan 2024 oo aan ka dareemay casharkii ugu horeeyay 26 oo baxay 24th aan dhahay waxaan bixin doonaa casharro ku bixi doona mindsetka yes way qaateen arday badan oo maareeyta dhalinyaro ku jirto arday dad waaweyn ku jira maareeyta dad waalidiina dad aan wali waalid noqon laakiin waxaan rabaa tan inaan ka hadlo koorsada markaan bilaabo hadda barbaarinta almost 51 families ayaa qaateen 51 families so why ay ugu badan yihiin hooyooyinka su'aashaas waa la isoo weydiiyey adinkana waa in idin weydiinaya anigoo aan u falaqayn doono dhanka maaragtay ahaan haddii loo fiiriyo psychological emotionko kale why taasoo ay noqon doonto haddana again aan idin sheegi doono dhanka aniga qaabka aan wax u arko sababtoo ah guriga aasaaskiisa wuxuu ka dhisan yahay hooyada hooyooyinka rabaa inaan idin ogeysiiyo yacni maadaama adinka ku soo hormarteen kursooyinkan oo dhegihiin u furteen waxaan idin ka rabaa sabar inaad sabartaan sababtoo aabayaashu waxay arki doonaan isbeddelka isbeddesheen gurigaadii aad maaragtay isbeddel uu kusoo kordhay ilmahaagii iyo fahankii oo dhan aabayaasha dhankooda haddaan fiiriyana waxaa idinka codsanayaa insha allah waxaad u ogolaataa naftaada inay isbeddesho in aad cilmiga waa nuur qofku doonaba ha ahaado asxaabtii waxay ka dhegaysan jireen caaishata radiallahu canha inay maaragtay intaasu axaadiis xifdisay in cilmiga loo doonin jiray inay cilmiga gudbin jirtay so waxaa idinka rabaa idinkan inaad dhankan kale aad fiirisid iskuulka aad tegaysid macalin ayaa kaaga horeeya not only nin keliya ma dhigo macalimiin waxaa jira oo dhiga maaragtay oo dumara macalimiin waxaa jira waxaa markay tahay cilmiga qofkii uu kaaga horeeya in aad ka qaadatid because faa'iidada ka dambeysa ayaa muhiimsan waxaad dhisaysaa waxaad badbaadinaysaa gurigaagii iyo nafsadaadii iyo familkaagii so tan marka haddaad dib usoo noqdo way ugu badan yihiin anigoo dib u laabanayo sababtoo ah dumarka waxaan nahay emotional being dad waxaan nahay yacni calool jilicsan dad waxaan nahay maaragtay ay ku dhisan tahay bay-ada maanta yacni tiirkii dhamma annaga ah so maadaama tiirkii dhamma ana allah subxaanahu watacaala recognitionkaas uu noo sameeye oo hooyada saddex mar uu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku dhaha hooyada xaqeeda waa 3 times uu kusoo celceliyey kusoo celceliyey so taas marka waxayna tusinaysaa in mas-uuliyaddaas allah already subxaanahu watacaala uu na saaray in qalbigeena uu ku jiro qalbigeenana uu nuur ki raadsanaya iyo waxbarashada so hooyooyinka taas ayaan maarka dhihi lahaa well done because cilmiga yes faadima cilmiga waa the light cilmiga waa iftiin cilmiga nalkan meesha hadda igu dhegan iftiinkaas saaran cilmigu waa iftiinka qofka ibni aadanka ah wadnihiisa ku fura oo dareensiiya qalbigiisa iyo maskaxda otherwise waxaad noqonaysaa markaad noqotid qof cilmi aan raadsan qof aan waxba isku soo kordhin naftiisa iska badaa inuu owlaadiisii gurigiisa wax kusoo kordhiyo oo keliya ka fikir cuntada kusoo gasha ka fikir shaqada aada kasoo laabta seexdo cuno caba runta idin sheegaya ilove inaan runta ka hadlo sababtoo ah shaqadan aan doortay waxaan aan sameynayo waa wax ku dheehan runta runta haddaan indhaha kaa saaro waxba kuma kordhaayo only waxa kuu kordhaayo qofka u shaqaynaysid oo shaqadaad ugu tegaysid only qofkaas ayaa fikraddii uu soo dhaliyey ayaad ku noqonaysaa laakiin shaqadaadi adigoo wata ayaad cilmi baran kartaa timekaaga ka faa'iidaysan kartaa gurigaaga markaad timaada ilmahaaga la fariisatid sababtoo casharada hadda aan barno maaragtay barbaarinta ubad qurxoon fiiriyaa magac xataa barbaarinta ubad qurxoon waxa ugu muhiimsan
oo number 1 waalidinta ay ka bartaan waa connection ilmahooda la yeeshaan. Ilmahaana muhiimadooda markay yar yihiin hadaa connection la sameeyaan, markay weynadaan isma taqaanaan cid aad tahay kuma oga, iskaba daawi inay xitaa ay ku gartaan naxariis ay kugu la imaadaan. Soo hadii aaba aad tahay oo maanta aad heshay maaragtay natiijadan ah heshay oo ah heshay firaaqadan oo ah heshay waqtiga, sababtoo ah waqtiga waa ka safe oo ku goodbye never inuu ku soo laabto. Waxaa laga yaabaa hadda ayaantan inaan inta ka bixiyo, laga yaabaa inaan the following time aanan bixin oo aan joojiyo oo aan waxyaalo kale ama casharo kale ku mashquulo. Laakiin janis aad isdhaafisay, way jiraan aabayaal dhigta casharada oo ayagana ka bixiyay waxyaalo badan ay ka faa'iideen. Laakiin badankooda ahaan, sababta waxaan rabaa inaan runta ka hadlo, badankooda waxaa u badan dumarka u badan, hooyooyinka u badan. Hooyooyinka ku badnaashahoodana waxaa idin leeyahay keep going. Maaragtay waxa ugu badan tihiin waxaa tihiin aasaaska ummadda tihiin, waxaa tihiin hooyga maaragtay ummadda ay kusoo hooyanaysa, hooyga ilmahaas berri ay fahmi lahaayeen. Laakiin one tier ma dhisma, labada tier wayna isla dhisan yihiin. Wayna labada tiir waa muhiim, sababtoo ah I understand shaqa hadii la dhaho ilmaha waxay u baahan yihiin psychological labada waalid oo wax wada barta, waalidka oo asaga qalbigiisa soo nadiifiyo oo wax barta. It's not clear hooyada kaliya inay wax barato oo aabihiin uusan wax baran, waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah cilmiga labada qofba muhiim ayuu u yahay. Ilmaha ka sokow aabahan cilmiga asaga ayay muhiim u tahay, waxay muhiim ugu tahay kale. One example oo kale, hadda fiir 10 waxaan bixiyaa canga xanaaqas. It's not only qofka clear, waxa ku jira dadan waalidiin ah iyo dadan waalidiin ahayn. Dad waxaan siiyaa 10 ka si gaar ah u siiyaa jirto oo 1-to-1 ah. Maxay ka faa'iidaan, maxay kurdistaan? Wallahi everyday masajada ii soo dhaca maasha Allah waa masajo aad u qiimo badan oo iga ooyisiya sometimes, oo weliba dadka qaar ay dhahaan waxaan nafteeda ku noolahay every second minute, every daqiiqad kasta, minute kasta inaan xanaaqsanahay, inaan maaragtay xaaskayga wajigiisa siin karin, inaan odagayga wajigiisa siin karin, inaan ilmahayga wajiga siin karin, inaan maaragtay explosion anger ugu jiro, explosion anger, angerka maaragtay oo qarxa. So waay aad ugu nooshahay, aad cilmigeeda u baran la'daa inaad baxdid oo aad tirahdid okay waxaan miyaa dhibaatadan maay haysta, let me baaro xanuun. Markuu ku hayo dhakhtarka u tagtaa, maxaa ugu tagtaa inuu ku baaro wax ku hayo, inuu ogaado, inuu dhiig ka qaado. So why not adiga markaa dhibaatooyinkan oo kugu dhacdo, why don't you look for it, inaad raadsatid oo aad tirahdid I need inaan isdaaway, I need inaan dhibaatadan kasoo baxo. Maxaa ku diida? Sababta waa ego again, naftaada ayaa ku diideysa. Qalbigaaga wixii soo gala oo wanaagsan oo aad ku dhaqaaqi lahayd oo diintaada ku ilaalin lahayd, dadnimadaada kor u qaadi lahayd, oo kaa badbaadin lahayd xanaaqa, kaa badbaadin lahayd qof ibni aadan carabka isugu dhacdaan. Mindsetkan lagu sheegay waa waxa keliya qofka ibni aadanka ugu dhawaan karo xagga hadii la dhaho personal development, adiga naftaada inaad kubcisid kurisid. So maanta waxaa idiin sheegay natiija maasha Allah. Caawa waxaa iqiiraysiiyey ardaydeeda ka mid ah oo horumarinta nafta qaadatay 8 week u dhamaatay, maasha Allah. Wallahi aad baa ula qiirooda oo caloosheeda ay la ooysay hooyadaas farxadda, yacni buug dhanay dhameysay ay qortay oo only wallahi alcadiim ku saabsan day 1 ee 10 ka bilowday ilaa 8 weeks-ka ugu dhammaanaya. Subax walba anigu sarirteedu hurda 5 o'clock in the morning waxay soo dhigaysaa message-ka ah day 1, day 2, 38, 86 days. Oo eed maalin kastaba dayga ay sameyso ay ku soo qortay, xitaa ay soo gelisay noo soo gelisay iyadoo ay maaragtay wajigeedana tusaynin buuggii ay diyaarisay ay ka soo qortay. Maxaa hooyadaas ku kalifay ereyga ay tiraahday maalinkan Facebook-gaada soo galay oo aan ku arkay hamigii iyo iftiinkii qalbigeyga soo galay ayaan maaragtay dabagalay oo aan raacay. Maxaase adigana ku diiday inaad raadsatid iftiinkaas? Hooyadaasoo kale hadda maxay ka bedeshay gurigeedii? Farxaday kusoo kordhisay? Maxay focus-keedii gelisay inaad negative-ka kasoo jeedsato? Maxay gelisay inay ayada isnadiifiso? Sababtoo ah jirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siiyey, wuu qurxiyey, wuxuu kaa dhigay ibni aadanka, maaragtay ibni aadanka ugu quruxda badan, wuxuu kaa duway xayawaanku kaa duway. Why not inaad adiga isfiirisid oo aad tiraahdid maxaan iska dhisi karaa? Sababtoo dukaan waa aadnaa, dharka waa soo iibsanaa, inaad dharka ku labisano, in aan maaragtay sunniyaha samaysano, inaad dharkeena hagaajino. Laakiin hagaajiska gudaha number 1 waaye. Hagaajiska gudaha hadduusan dhammayn qofka ibni aadanka kaamil ma ahan. Soo hooyadaas aanu dib ugu laabanayo, natiijada ay gaartay waa natiijo aad u qiimo badan oo aan WhatsApp-ka caawa celebration ku sameynin oo ardayda kaliya ugu kooban, waayo waxay tusisay, waxay muujisay farxad oo gudaheeda ay muujisay inaysan subaxii ka joogsan. Weegii waxaan siin jiray 1-10 oo ah waxa la yiraahdo challenge ah,
challenges oo kula jiraan awlaadeeda iyo nafsadeeda nafsadeedii number 1 ka dhigtay nafsada markaa number 1 ka dhigtay sababtoo ah maalinta qiyaamada markii Allah subhanahu wa ta'ala na soo saaro adiga bisu ku weydiinaya is not mu ku weydiinayo whether your husband inuu kula joogi whether inuu maartay your wife ay kula jirta xaaskaaga whether walaalaha ilmaha ay kula jira lagu adiga lagu weydiinaya hooyadaas waxay muujisay dadaal dadaal aad u qiimo badan oo aad u weyn oo aan dareemay aabahaas la nool hooyadaas inuu iftiinkaas oo iftiinkii la qaybsanay ay waliba ku sii dadaashay anigu waliba aan u sii iclaamiyay in ay noqoto tiimka ila shaqeyn doona close group igu noqon doona oo waliba aan ugu hadiyay sababtoo ah dadaalkaas ay muujisay kartidaas ay la timaaday so intina ni dhigaysanay sahadna please share gray waxaan dareensanahay anyone of you in ad jeceshihiin wixii aad ratid oo reality ah oo laakiin ay dib kugu dhigeyso ama lagu la yaabaa ama qof kula yaaba waxaan aad sameeynis aqaadinaysid ama kan waxaa ogaataa inaad waliga ugu jiraysid prison maaragtay xabsi qof ibn aadana uusan ku ogeyn meesha uu qofkaas ku geliyay adiga aa isgelisay haddii ay noqoto in horumarinta naftaada haddii ay noqoto ku raali gelin sababtoo ah qofka haddaa aragtid inuu dib isu dhigo wixii uu wanaagsanaa aadan doonaynin waxaad fiirisaa hareerahaaga asxaabta aad la joogtid dadka kugu hareeraysan mentalitygooda fiiri mentalitiga ibn aadanka kala fiiri kugu hareersan mentalitigooda hadduu yahay mid dib una u soconaayo adigana noloshaada mentalitigaada sidii noqonaysaa sababtoo ah you don't want to be different from them waxaa rabtaa inaad ayaga keliya la jaanqaadid oo aad weliga ku sarraan ku ahaatid maxaa igu ekeenay inaan soomaalida keliya la shaqeeyo oo dadka kale ula shaqeeya su'aal kale taasan aan aydin weydiinayo maxaa igu kalifo because inaan cilmigayga kordhiso inaan hore u sii socdo inaan iftiimiyo aniga nafsadeedii oo aan saameyn ku yeesho dadkeyga aan ku caawiyo so anigoo la hadlaya mar labaad aabayaasha su-aashaas adinkay idin taalla this is for your chances oo ilmahaaga familkaaga aa ku badbaadin kartid oo natiijadana ee leedahay natiijo aad u wanaagsan oo weliba adigii xaaskaaga ku dhigan kartaan haddaa kala tagteen haddaa wada joogtaan yeesan kula noqonin niyaddaada intaa gashatid qalbigaagu aad tiraahdid qof dumarayaana wax ka qaadan taasna waxaa idiin leeyahay sababta waxaa laga yaabaa inaysan xitaa mentalitygaas ay kugu jirin laakiin aw aad ka baqaysid in dadkii ay kula yaabaan sababtoo cilmiga waa nuur mugdiga ayuu iftiimiyaa qalbiga ibni aadanku iftiimiyaa cilmiga kuma qorna qofka aad ka qaadan lahayd iyo qofka aadan ka qaadan lahayn cilmiga waa muhiim haddaadan ka faa'iidaysan today waxaad ogaataa ilmaha adinka ilmaha aa haysatid inaydan is af aqoonin inaadan isku dad ahayn isku jiho ahayn isku dhaqanaadan ahayn sababtoo wax aan ku baraayo because waxaan bartay hooyo alxamdulillah hooyo yar oo ku dhashay waddankaana ahay ilmaheed oo dhan laakiin fahantay dhaqankii waddanka dha fahantay ilmihii dhaqanka qaabka lagu soo celin lahaa iyo qaabkii lagula saaxiibi lahaa iyo qaabkii lagu soo jiidan lahaa taasna waa golden opportunity waxa aan xataa briceka aan dadka ugu sameeyo waa sida charitable anigoo sameynayo kale koorsooyinkeeda hadda 8 week ah waxay u qalmaan 500 pound ka badan ayay u qalmaan 8 week keliya maxaan u siiyey dadkayga wax ay awoodi karaan aysan ku noqon maaragta wax dhibaato 84 pound oo lacagna aysan ahayn waayo waxaan ugu yeelay inay hurdada ka kacaan cilmiga ee value siiyaan cilmiga qiimeyn ayuu baahan yahay haddaadan cilmiga qiimeyn waxaa ogaataa in naftaada aadan qiimeynin sababtoo ah cilmiga qiimeyn ayuu nagu soo gaaray asagoo qiimeysan asagoo la ilaaliyay ayuu noo yimi sidee marka ku samayn kartaa hadda now aniga nafsadeyda waa sii kordhistaa anoo psychology soo sameeyey aan waxaan qaataa hadda psychology oo islamicly ah ayaa usii gudo oo jaamacad online-ka aan ka dhigana dhanka islamic ah waayo aan u baranaa usii kordhinaya cilmigeyga because waxaan ogahay cilmiga inuusan baaxadiisa xadidnayn waxaan ogahay cilmiga inuu yahay guri aada u furan oo aan la gaari karin endigiis aadan gaari karin lary alone inaad one thing oo nafsadaada uga hartay so ka faa'iidaysa bagekan for somali speakers community insha allah waxaa soo socda waxyaalo badan oo isbedela laakiin yuu ku dhaafin yeesan fursadan qaaliga ah oo maanta aad haysatid oo aad gurigaada ku joogtid oo wifire aad ku haysatid oo aad ilmahaaga aragtid xitaa daleecada iyo dhibaatada ay ku jiraan isfahan la-aanta idinka dhex muuqata iyo sida ay ku yasaan inay yacni waalid aadan isfahmi karin xitaa ilmihii ayagoon dhibkii oysan ula lahayn because wadamada aad la joogtid so don't you think intaysan derbiga uusan kugu soo dhufan madaxa inaad ka kacdid fadhiga oo aad shaqadaada aadid isgood inaad shaqaysatid aabba haddaad tahay shaqadaada shaqayso sababtoo mas-uul allah subxaanahu wa tacaala kaa dhigay noqo breadwinner qof wax raadsanaya laakiin noqo qof awlaadiisii berim aan cuntadaa siinaysid oo aad korinaysid siday kuu fahmi lahaayeen fahanka waa muhiim ilmahaaga inaad isfahantaan
المعادي إني advancing كرتيد where you came from قف كاتهاي and وح أجعش هاي المه إني كل فملك المعادي ترجمان لذين ده كانوا ويسنحيتا emotion كودي يكون شيء يمكن دبعت ده برنامج كهيس توكله محس كبرت عشرة أنا عن برو psychological المها سيد الله دخل مسوف استيم كود سوكو إلى لسي المها سيد أد أبرتيد قاب كيسن ماركتي وضد إس أوريرين قاب كأسكو فهنتان كل سوني ذا family circle فوضع فأنت فملك لكن محا كاور استاجن is you محو كاور استاجيها because of وحربت إن everyone else is نقطين صوبتو اه وحاتير وحان يدى لسو قليسو داد كو دن مصميان what's the point لكن وحا أغاتا time إنو كارمو إن أد Wi-Fi هي ستيدو أسو قشيد إما حالي لدى social media إن أد وقتي قادو كو دمي ستينا مقايد آدي أو ميل فري ستيد إن وقتي free time كأه هي ستيد وكاقة بحمان الدرو أنا جانا أني جانا أهان يعني إذن مدى هاي every أبو إني سايهين دمروا أدين كنا هي فهمينه because not everyone إنه ساسي هاي لكن وحنا ربا إني أبياش فهمان علمي إنه مهم يا هاي برشة أبرني سد أديو أبرن قن حتى حد إنه سيبرت قاب كالمها جا أكل معامين الحين وأكون فكرت ما أنت الدنيا أن كنا الناس ذا تاعي إن الماء أن كرسنا إحبس يد إنه جوا دجران إن المه أد ماركت كد ذا شيء أيوة كستو قشي توشن كستو قبطي معلن كستو كدي ذي ودن كجيستي قريو صور لستي عيسلا ذا والله ما شاء الله نقو أبو بيرفكتا والدذال كاي جودي جاي عاد حتى علمي ودي دينا برتي سكول دم بوحلقة يا أبيال وحجرو ما شاء الله والرب إن علمي برتان لكن جوجي صوبت أو حقو جوجيين إن المهود وشقيان العكتس إيسو صارن المهود إفهم الكود إملكو جيان إن إكو كوريان ماركتي أي سيان نتيجة في يعني إن قريو ودسان إن مال أسميان لكن هل وحا ماشي كمقن هل كاس وح ماشي كمقن وحويا هل كان إلما هل كان مكدستي هل كان مكلات نقنتي قاب كلوغة نسو ما برتي قاب كلوغة سو جيتو قاب كإلماس حريرك أو كردين لهد ما سميسي if you didn't وح ماشي كأغانيسا وكبحايا دذالك يقاد داشي so you have to be clever وح الله لا ولا الله دمان هو يوينك أنه دبقو سو لابنيو Please do what you're doing. Every day, كحرنو دتك ونعكسن. دتك وقتك كقاعدة يسن كقاعدين. دتك جعل حنتة أو التلفون دك صوّع عيسك إلالي. ما حنقول شيء ظهر مري أو أن كذب بدلنا هدمر كورن. الحمد لله. والله I'm so proud of myself. Why? Because تلفون إنا سوقاتو أو الرادة إنا الميجا لشاكستو أو الرادة هدان ميل آذا إنا أيضا إنفولف يقول النقضان إي أوجيهين إسكجول كي يوح مانتو كقرن إنا أوجيهين مانت هدان ليها سبيتش إنا إراعان هدان مانت ليها عسومات إنا إراعان إي أوغادان أفري طلابة أن قاضي سي أيضا إيقو آمينان طلابة إي قاضي إنا نوغو أوغادو ماشو حاكو جري حكمد si ayagana ay ugu dareensiyaan hooyo maanta kana soo sameeyaa hooyo basketball maanta leeyahay hooyo kana raba inaan sameeyo then I will know hada aniga wax ka qarsado oo anigina aanan ayaga u furmin sababtoo ah ayda inaad ilmaha daahisatid ayda ina saaxiibtinimo tuurtid oo ilmahaaga u go'did sababtoo ah ilmahaaga ayaga kaaga baahan saaxiibnimo ayaga saaxiibnimo kugu filan ayaga kugu filan cida la sheekaysatid ayaga kugu filan yaani wax adiga aad taqaanid inaad ku kordhisid ayadoo saafi ah وكاغا مباهنا ان التليفون قادتي هبلاي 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 او مانت ان وقتي كا قادو لاغياو ان امارتي كوشيغي وخ وناغسن لاغياو اديغا دريم كا ليدا رياد ا ليدا هي هورمرينتي عربتي ان هورمرتي ان سن كل ربين وخا لاغياو ان سن حتا سن قف خن سن اهين لكن ايدي تا قف نيجاتيف كيدي او بدن يحي قف كنا نيجاتيف كيس مركو بدن يحي واد كدغيستو غريغا وخا كوسيسا سيده بعمل اه بيكوز نيجاتيف كا واد فايروس وان نيجاتيف virus infection way infection kasida disease kasida local qaada hirgibka local qaada ayaa local qaada wa ina ka fiirsatid qofka alla sheekaysanaysid miya haysta saaxiib hadda now aan kula hadlayo su'aal is weydii hareerahaaga asxaabta aan leeyahay miya asxaab ku xiran ina wax bartaan ma asxaab miya ka fikir hormarkooda asxaab miya ku socdo wadada ilmahooda la sheekaysta la saaxiibsan hadaysan ahayn it's too much Yes, too much drama. Yes, hadis ahen wallahi is too much. I would rather in on kugoyo rather than ilmahiga. Ilmahiga iga ka muhiimsan. When I say fikirti the truth of that kind wallahi ilmahaga is the best
صاحب لغا دكتو ايغانا وحي امينا بكس ودن مدن انجوغنو the only way عيالكا يعرفتد انه كو سرفايفان اي سسجار اي سنبران او ودد قلتك اي مرين الهي سبحانه وتعالى نوسو هنونيو لكن لنقو best friend لنقو وحاد best friend او لنقو كرتا برو علمي غلوغو نقضو برو humble او نقو انه تسي اصحاب انا ايغلا تحي وحاد تسي سا اند you're ready to learn sometimes allow them to correct you حتى إن أذيع والد أهان إكو سحان وأقوله إن قلب مركز مس أترادين now أردي ذهاد مركان family كأن ماري تساقل كأنسيو درجو سيك اللي يحي family ساقل وحاكو جرا لده one week just feedback هو يذا أباه إلما إس feedback سيان أو ويجان سدائي لا دقنت ويجان يعني سو لا دقمسي سيسن حدو يدي انج اكسبلوشن او دعين انج حناخ ما اركت صوبته وعقدد قلو او استنكي نقض علوش كوهرو حدو يدي فمل كينا كلفوغيه اما ilmihi oo markii dambe ku dareem inuu qof kale aamino oo adiga ka tago oo uusan kugu aaminin dhibaatooyinka haysta so taas maxaa ku gaari karta again waa inaad cilmi raadsan kartid waa inaad qalbigaaga gelisid laadmi cilmi aradsado aniideed furo aan la dagaalamo naftidan xunta ah ii diidan waqtiga waqtigeega aan kala qaybsado sababtoo ah waqtiga is not 12 hours kelima walaa tani afar saacadood especially waxa la hadlay aabayaasha shaqeeya ama hooyooyinka shaqeeya shaqada aad shaqaysid waxa ka sii muhiimsan ilmahan dadaalka aad kula dadaalid maskaxdood inay ku fahmaan in ay ku arkaan qof soo dhow in ay soo ku soo dhaweysan karaan adigana soo dhaweysan kartid su'aalaha uma santihiin jazakumullahu khayran dhageysiga ay dhageysteen please share gray this video waxa uu talagalay hooyo kasta iyo aabo kasta inuu gaaro in ay maaragtay aan ilmaheeni maaragtay decrease ee noqoto tv-yada waa dhageysataan ciyaalkeena maxaa kor level-keena kor u qaada in ciyaalkeena ay ku yihiin dhibaatooyinka ku haysta xabsiyada prison-ka dhibaatooyinka ku haysta dhibaatooyinka ku haysta ma aragtay iskuulada kala bullying oo kale haddii insha Allah maalinka friday-da waalidiinta oo 8 week dhameeyay ayaan waxaan u sameyn doonaa su'aal question and answers iyo kuwa ma aragtay dhameeyay xanaaq casharka oo ku saabsan su'aal iyo jawaab oo aan u ogolaan doono zoom inaan iskula soo galno adinkana you more than welcome zoom-kaas waa idin soo dhaxdhigi doonaa wa su'aalo ay waalidiintaas ay weydiinaan ee kasbadeen ee dadaaleen naftoodi ay ku ogaadeen ayaga isoo weydiisteen ee dhahayn we need inaan ku weydiino sababtoo ah ilmaha maxaa keenay cunugii inuu aamuso uu maaragtay kula hadlin inuu qolka isku xiro inuusan maaragtay albaabka furin maxaa keenay waxa keenay waxyaalo waxa jira symptoms ah oo iskuulada ka soo gaara dhaawaca iskuulku ka soo gaaro in maaragtay la soo hadal xun la soo dhahay ama hadal cunsuri la soo dhahay ama jismigiisi ama maaragtay qaabku uu egyaa ama self image-kiisi dhaawac la soo gaarsiiyey cunugii guriga kugu imaada asagoo xanaaqsan adigana aad maaragtay xanaaq kale hortimaaday oo aadan ka fiirsan so taas no way dhacda dhibaatooyinkaas oo kale insha Allah the only way aan ku sameyn karno for Somali speakers community team badan ayaa nagu soo kordhay teamkaasna waxay diyaar u yihiin laakiin what we looking for right now abayal step up sameya we looking for abayal step up sameya way jiraan abayal 10 ka qaato laakiin gadaal ayay u xareeyaan waxay ka baqayaan society in la yaabaan laakiin waxa ogaataa society oo kula yaabta waxa kaaga fiican in adiga hammigaaga iyo familkaaga iyo gurigaaga in adiga hormood u noqotid wa aabaha inuu asaga hormood noqdo wa in asaga uu hoggaanka wado uu dhaho this is waxa aan ku familkayga ku soo kacay Soomaahan let me be the first one so the man you're the leaders we're female without you waxa ma qaban karno without you meel ma gaari karno without abo without maaragtay a man in the family nothing anigu ka hadlayaa yani sida xaqiiqatan ah ilmaha aabo ay u baahan yihiin aabaha wuxuu u baahan yahay hooyo maskaxdeeda degan tahay hooyo hammigeedu uu yahay waxbarasho cilmi u furan rabta inay wax barato sababtoo ah waalidnimada is not del del ina iska guursatid ilma dhashid oo aad meel fariisatid oo aad tiraahdid dasib way ii korayaan wallahi lacagna waa u shaqeeyaa warshada san kasoo shaqeeyaa kanan ka shaqeeyaa no lacag it doesn't halkan ma bedesho halkan waxa bedelo time iyo juhdi la geliyo iyo dulqaad iyo jacayl lagu abuuro iyo connection communication ko la ballaariyo intaasa wax qabta so intaasna insha Allah waxa ka heli kartaan page kan ku xirnaada il gaaran u lahaada beejkan familo badan ayuu bedelay masha Allah familo massive ah oo maanta aan dhigi karo waxaan noqon karnaa madaxtooye oo xagga personal development ah oo aan ku badbaadinayno awlaad badan aan ku badbaadinayno familo badan oo aan ku badbaadinayno qof ibni aadan inuu qalbigiisa dib u dhaco especially dadkeen halkan jooga dhibaatada haysta
so insha allah let's wake up and share grey wan maxsantihin brito school kan lo bilaaba ilmaha inkasto aan jecla markay guriga il joogan aan ka xumahay school lo bilaabo why because connection keen aya yaraan doon 8 hours ay school ka soo qaadanayaan inta kalena waa guriga inta la joogan waa wax yar so waxa sirka in la joogan waa ina dhaxda u xirano aan barano ilmaheena wixii lagu soo shubaayo iyo wixii ma aragtay culayskii iyo schoolkii iyo dadkii dhex galeen bay'ad ay ku jiraan aysan ahayn bay'ad muslimna yihiin bay'ad ka bedelan oo jiidan karta oo ka tanbadin karta iyo bay'ad laftigeeda xataa kuwii muslimiinta ahaa oo ayagana kuwa kale sii jiitan oo ilmahaaga ka sii jiidanayo so ilmahaagu u noqo the only one aan ku soo gabagabeena waxay tahay u noqo example adiga iska bilow ina asxaabtaada xun jirtid before ilmahaada u sheegin before aadan dhin ilmahaaga I don't like saaxiibka wadatid I don't like qofka kula socda waa in adiga aad ka bilowdid caawi maanta hadda saacadan idinla hadlayo listiga aad ku qoratid listigu ku qor asxaabtaada what benefit aad ka heshaa benefitka kaasoo gala oo ah ma cilmi baa iga kora marka aan telefoonka kula hadlayo ma waxba iga kora oo yacni knowledgeki aniga ayaga aan ka bartamiyaan ku dhaqmaa ilmahayga waa maya hadaas three things aad ka weysid asxaabtaas qashin ku dar sell them goodbye samaysa naftaada iyo ilmahaaga asaaxiib ka dhigo ayaga soo jiido waxaad tiraahdaa ani waxaa ku dhahaa ilmahayga waa u sheegaa maasha allah every day waa ogyihin maalmihiin waxay dhihi jiran hooye why don't you have saaxiib asxaab maalahaatid waxaan ku dhahaa you are my best friends adinka ah adiga ah dadka consultant ah ila noqon lahaa adinka ah dadka isixi lahaa adinka ah haddaan qalad galo you can tell me I am ready ina idinka qaato sababtoo ah why tomorrow ma rabi in dad kale iga jiitaan ee qalad ilmahaas ay fahamsiiyaan so ciyaalkana waa very powerful way caqli badan yihiin trust ilmahaaga inaad ayaga wax weydiisatid soo jiido asxaabtaas aad leedahay waxaa ku tiraahdaa goodbye haddaysan labadaas category ahayn mid inuusan cilmi kaasoo gelin oo adiga aa wax ka baranayn hadday inaysan ahayn dad raba inay cilmi bartaan firiya isnad qof ma ku dhahay cilmi la-aan ku tuur oo qashinka ku dar no waxaa fiirisa qofkan ma yahay qof u baahan gaajo u haysa gaajada cuntadoo kale ma aya gaajada waxaan ka hadlaya oo very hungry ah inuu isbedelo qofkaas marka aragtid ambitious inuu yahay scales u samey 0 to 10 qofkan mas 3 miya oo hoos miya u dhacaya hadduu 3 yahay goodbye hadduu more than 3 yahay oo 5 uu garsiisan yahay oo dhanka 10 usii socdo oo averageka uu yahay waa qof u baahan cilmi waxaad tiraahdaa qofkaas mayla baranaysaa wax koorsan qaata casharaan qaata come let's do it together ma yahay qof ku dhahayo war ani iga tagtaydiyaago firiya categoriga lagu garto qofka under 5 markuu yahay ya waxaa laga yaabaa dad badankiin inaad dhahdiin safiyo asxaabta igu diraysaa dadkii maarka igu kala tuurisa no asxaabta waxaa ka muhiimsan adiga iyo familkaaga qaabka aa ku badbaadin laheeda kaaga muhiimsan sababtoo ah you might never seen qof the truth kuu sheega oo social media kuu soo gala sida aniga qaabkan kugu sheegaayo sababtoo ah haddaan aniga soo samayn kuma dhihi lahayn mana idinla imaadeen so waxaan dareemay markaan asxaabnimada a saaxiib saaxiib banaanka dhigay inay ilmahayga the best friend ila noqdeen in aan only fiiriyo ayaga ina aniga wax bari karo marna ay noqoto maaragtay timekeygu noqdo time aniga aan wax baranayo time aan ayaga wax barayo time aan dad wax barayo so timekeyga inuu intaas ku dhammaado otherwise xan iyo dhibaato iyo familkaasaa kala dhacay cunugaasa saas akana saas kuma dhahayo so always ogow limitation hadday asxaabtaada leeyihiin adigana boqolkiiba boqol limitationa kugu jira oo waxaa noqonaysaa qof dib u dhaca wamaasantihiin jazaakum allah khayran and share please si ay waalidiin badan fadhiga ka kacaan this video timekan saacaddan waxaan usoo galay because wallahi maasha allah I love you all of you for the sake of allah subxaanahu watacaala sababtoo haddan saas aan allah dartiis marka horeba aan dadka u jecleen igu kuma dhiiradeen inaan idiin soo galo wax idiin sheego aniga isku ekeen lahaa nimcada aniga haysan lahaa gurigeygan ku haysan lahaa waxaa niyadeeda gashan lahaa who cares adiga isbedel no aniga haddaa aan isbedel nafteeda ku keeno waa inaan ummadda kale isbedel kala jeclaado waa in aan famil kale farxadooda arko caawana waxaan u qiiraysana iga farxiyey ardaydaas oo ardaydeeda ka mid ah oo nolosheedii ku bedeshay within 8 weeks gudaheeda within 8 weeks oo weliba ay qaadatay horumarinta nafta ee goal settingkeeda derbiga iska daa buug dhan ee qortay nala sheer garaysay waana hooyo caruur yaryara leh aad u yaryara leh ilmaheeday aad u yaryihiin maxaa ka keenay sababtoo ah hooyo waxay ahayd in cilmiga u baahan only waxay rabtay qof ina travel la gasho wadada la marto oo wanaagsan ay raadsato so haddii aad tahay qof la jecel qof asxaabtiisa inay cilmi gaaraan sheer garaya insha allah
وانا مع سنتين دد علوسان كو اركان نور جزاك الله خيرا حسن وما سنتاي انت ادغي ستي حدا قلد وفهمتين انت ادن دهينا بليز فورجيف مي صوبتا اولويز لاف ان ان كهلو حق رنت ان ان كهلو حدا ان رنت تابنينا ان ان دريمينين صوبتا رنت از ذا بيست ثينج يس فاطمة سراوند يور سيلف وذ ذا بوزيتيف بيبل يس بيكوز حتى يسن وحكو سيني روت كو سيني بسكوت كو سيني لعق يسن كو سيني جاب كذا عمرين حتى فيريا قف وهذا الكيس بوزيتيف ابدا حدا ودل مرتيد والله حكمتها كاس وجلسوا جرجا إيمان صح حكمت داس مسكح هذا كم بحس وكجريسا وين كوسو نقنسا إيماجن قف كاس على سعوتي بس لكرتيد عشان لا أديد وأد وقت كوسو بالدريسيد وأسلا ده والله إن هو سوق تهربا وحربا إن عاو سافر حلس عشان هبلاي وأم هبل أم هبل أم هبلاي أسكتك تنا عشان عشان أسأعون إنسان what are you talking about what is the topic ما هي توبيقه هرمرينت نفته ما هي توبيقه سدي الله ودوان كنا توبيقه ما هي سدي يعني علمي ان اوكردين كرا هادو توبيقه انت اسك بحسن هي جود باي دعش سميسو هاف ات اون يور اون. السلام عليكم.